kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyay kulan looga hadlayay sida laga yeelayo deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab sidoo kale fasiraad cajiib ka bixiyay qorshaha ay wado dawladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib hadalkii uu madaxweynaha Soomaaliya kaga dhawaaqay waddanka Mareykanka ee ahaa in aan marnaba loo aqoonsan doonin Soomaaliland inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshaha Al-Shabaab ee isku dirka beelaha inta dagaalka lagu guda jiro si ay u marin habaabiyaan buu yiri dib u xoreynta socoto ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka ciidamada qalabka sidu ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab uu xanuunjiyay ayna sii wadayaan inta laga xoreynayo deegaanada gacanta ay ku hayaan hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaya kadib markii afayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu digniin u diray beelaha dagaalka kula jiro kooxda isagoo sheegay inay jiraan qabiilo gaar u noqday waxa uu ugu yeeray gaalada wuxuuna afayeenka u hadlay kooxda Al-Shabaab qabaailka la dagaalamayo ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhiigga jaray sida uu hadalka u dhigay arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli Al-Shabaab ay ku socdaan dagaalo culus iyadoo dhankoodana sidoo kale hanjabaado ay u soo dirayaan ciidamada dawladda kuna adkeysanayaan in dagaalkaasi dhankooda ay mar un ku guuleysan doonaan dagaalka u dhexeeya ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ayaa wali ka soconaya gobolka Hiiraan xilli maalin ka hor ciidamada ay la wareegeen deegaanka Abuuri oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Udwa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalka 75 dagaalyahan sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis ka tirsanaa kooxda xilli howlgalka ka dhanka argagixisada uu ka bilowday waqooyiga bari ee gobolka Hiiraan uu iminka marayo deegaano ku yaalla koonfurta gobolka sida uu sheegay taliyaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah gudoomiyihii hore ee Buule Barde Faisal Haaji Aadan oo ku sugan furinta hore ee dagaalka isagoo mas'uuliyiinta ugu baaqay in qaybtooda ay ka qaataan howlgalka socdo dhinaca kale ciidamada macawisleyda ayaa sheegay inay sii xoojinayaan taageerada ay taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab Maxamed Ciise Jaamac oo ka mid ah kooxda macawisley ayaa sheegay in hubka marnaba aysan dhigi doonin ilaa inta deegaanada Hiiraan ay ka xoreynayaan kooxda Al-Shabaab oo tilmaamay in dhibaatooyin ay ku hayaan dadweynaha sidoo kale waxa ugu baaqay qabaa'ilada ku nool Hiiraan inay isgarabsadaan oo ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka kooxdaasi ee dawladda federaalka Soomaaliya ay horkaciso qof inta la hadlay ma aanan dhihin ha loo sheego Shabaab iyo cid kale midna diintan ka baxay si hoose qof uguma sheegin si laifana qof uguma sheegin haddana waxaan diyaar u ahay inta aan noolahay inaan diinta islaamka ku sugnado haddaan dhintana ilaahay waxa weydiisaa inaan ku dhinto haddii lay soo bixiyeen ilaahay waxaan ka baryayaa in laygu soo bixiyo diinta islaamka waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo ree hebel iyo deegaan afwaax iyo kama mid ahan maadaama diinta aan leeyahay waxaan ahay inuu dembi ku galay aysan jirin diinta ilaahay rabaa inaan u dagaalamo aan dhinto in lay dilo iyo in hadda layska kaydaayana mid aan ku noolahay ma jirto qofka mar walba geeri uu xukumaya waxaan idin leeyahay haddaad dad muslimiina tihiin ood nin tuuga ahayn oodna nimankaas alaab ka xadin oodna maal ka dhicin oo aan diintiina shabaha idinka idinka lahayn inaad muslim tihiin janna idin soo dagatay dagaalama waxaa naloo sheegaa oo hadda aan idaacadaha ka dhageystaa
دولة المرتدين تا يمد على ايريدة دولة دي ادين كاكاس عدم مسلمين تيمي سوا حقالي داد مسلمين سوا ماهدين انا اوحانا مغالسان هاي مرايكان كان داد مسلمين جوغان من التقين اتسو اتكي سنة ماغان وحان رميسنا قفك مسلمين كشتين ومسلمية هدي قف داد كان كميدة ايراقال انا هانا لقم ايها بينا اوكا اقبل انو مسلمية الا ساقا شكتا قال لي مين anu islaamka aan sheegay ilaahay markii hore igu lahaa inaan rumeyo asagaan rumeyay allahaas ma amal maahan mid cid u sameysatay maahan waa allahii koomkan lahaa hadaan islaamku noqway inaan allah rumeyana nin meel fadhiyo raayigiisa ku noqayo ma jiro waxaan idin leeyahay waxa xaq nagu ah inaan diinta islaamka u difaacno in qofkii saail xataa soo tooxiiday haduu saail noqdo sharcigaana amray inaan iska dhicino hadii marka ay muslimnimada aan sheegay na sheeg iska ahayn waxay la gudaha hadda guriyihii waxaan u malaynayaa inaan guri gaalay jirin barkadihiina waa la qarxiyey weligay ma aanan balqab baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo iska iska bixin midna qofka muslimka oo furta xoolo gaala leedahayna asaga leh sida diinta ilaahay ay qabto wixii asaga taabacsan oo muslimiin ahaa ku dhaqma in gaalo waddan laga furto meel la isku hayaa la iskuma hayo hadda aniga hal gaalo taageersan ciidda ku noogay wax gaalo taageersan ma jireen nimankan dowladda sheegteen dhexe mid sarasaha sheegteen waxaan ka rabnaa muslimnimo inay nagu taageeraan muslimaanta kaloo ay maqlaydana waxaan ka rabnaa inay islaamnimo nagu taageeraan annagana waxaan iska rabnaa inaan islaamnimo ku difaacteno aanan qof muslimna dulmin xadin caayin qofkii laakiin ay asaga kaba suurogeli weydo islaam ilaahay dartii in loo noqdo kaas ma waxaan iska weydiinaynaa inuu dul yahay wax miyaan iska weydiinaynaa haddaanan dilin asagaana dila baryana lagu dayma iyo calwasaad waxaan leeyahay qof la amraayo in ciddeedii ka soo kacdo oon anigu ka codsaayin ka mid maaha qoftii ciddiisa waxa kartaa seexad oo la dayahay qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhamma nimana doonaa waxay ku doonayaan marka hore inay diinta ilaahay leeyahay asagoon ku arag qof inay intays aragtiino iswareysatin xataa aad tiraa markaas ay diin dara sheegataa ku xukunta lalama yaabo hal mid kama aqaan mana yaqaaniin inaan sidayda iyadoo ou si aqoon waxyu ku soo daga gaalnimo igu sheegaya mee diin ilaahay kamid tahay jirta kitaab ay ku qoran tahay nimanka afwaax jooga waa gaalo qoftii keenta waxaan weydiinaynaa rasiidkiisa bal kitaabkaas iyo cidda uu ilaaha haddaysan jirin oo rabbiga idin abuurtay aad rumaysan tihiin xaq darro faasida oo cad aana lagu haystaa inaan ka dagaalanno waa qasab ugu dambayntiina daawadayaal madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa mar kale jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee la xiriira qadiyadda somaliland madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa sheegay in madaxda soomaaliya marka kursiga ay yimaadaan ay u soo tufaxaataan dhibaataynta somaliland madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waddadii uu mar kale qaaday waxa uu yidhi waa dhibaato dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalintaa fadhiisto ilaa uu dab ku oogo somaliland oo uu colaad ka abuuro saldhigi maayo kuwii hore ayaanu ogeyn xasan sheekhna wuxuu ka hadlay waad wada maqasheen ayuu yidhi madaxweyne biixi oo la hadlayay ciidamada militariga somaliland ee ku sugan tukarak waxa uu dhinaca kale sheegay in somaliland ay rabto in jaarkeeda nabad ay kula noolaato somaliland maanta cid walba oo jaar la ah dhinac walba hadday beri tahay hadday galbeed tahay hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba cid walba gacan nabadeed iyo walaaltinimo ayaynu u taagaynaa ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi waxa uu intaasi sii raaciyey madaxweyne muuse biixi oo ka hadlayay tukarak in ciddii nabadda qaadan weydo ay iska difaacayaan madaxweyne muuse biixi ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay xukuumadda soomaaliya iyo maamul goboleedka puntland inay aqbalaan in xadkii isticmaarka ee afrika ay ku dhisantay inuu u dhexeeyo islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan danaha la wadaago sida isbeddelka cimilada iyo iska difaacidda cadowga dibidda soomaaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba hadday bari tahay hadday galbeed tahay hadday waqooyi tahay hadday koonfur tahay soomaaliland haddaynu ahayn nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimo inu u taagayna ninkii inagu diida weliba waa kula barayna waa warsheedada kaskanaar annaga dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhamaysanae rog nabad waxaan ahayn kuma hayne bal cawdu biloyso ninkii loo taag waayana
دواي سرناها بالكون كرة بدنا هدي علينا. بوتلاند درس بينونا. هل قضب بين سواها هنا كريه. وآد واحد لي كرر. وار أفريقيا حد كي أفريقيا كل سنة هاي استعمار كتجي. حد كي إنجليز كا إيه كي تلاقيه هنا ولا حي. أفريقيا ودم بين رقمنا. وشرع إنترناشنال. هدي واحد كرر قصدنا. سوينا أكثر أو أفعل ولا ما يكره. وين نقول عصنو. إن العلاج قال لنا كأن الدجاج كيسك مسكة، وضلك حرع علاجك شو هو خلاص، مرة تيلا قرر يوحى لسكو هي، يا قرر تيلا ذلك يتجسوا، يا وحى أدو كنا كتر الله هيو، إن عنف يا ضيع لسكو هنا، وحيلته وانا عصنو، إن هو موقف كاسر وتاجنا، لبدر النبات نباتوي ووين، أو إن نكوض شقينه، أو إن هيستأجره، وحنو كاسر وانا مرس بدي شيء. أبارها هو كسي منها، دواعي تدديو جدا كأنه قبنا هو كسي منها، عدا وكره أول لبدنا مدنا أو جرين، وإنه الدور دواعي عرض كده ستة أنا جرين، أو واحد ولا بابين أنا واتشرا وقسي منها، مركان فريت ندرنا واحد وعي، وأنا وعندنا دولان كمانه، واحد يسود لنا أنا وأنا يسود دولان أنا ما جرى نو وما صعنا، لكن حد كيس عمارك قريب أفكار بيكون أي كم تاعي، أي مبار له هاي نو شوي نو ولا لا نو شغينه. فرنت هاسام دريه ولدنا عين بوتلان كوا كشيء سؤال إنه هاسام دريه لكن واحد نباته كذا عظيم مر والبن كحمر كرسي كم مالته فريسته إلى ودب كوا جس ومال إلى ذو علاج كأبوره سلي جمايو كوا هران وجين حس الشيخ نشالي وحي وكوا هذا واضع بقشين حال شالي حس الشيخ ما بتشير أنا هدي الدنيا وحقي كل عشان السعيح بكسوقي هذا الورق وحفلة يا تاير أنا بوس لازم لا قبيلة كيدو نوصل هبلة لا قبيل يا محي أقل مدوب كسبينا أنا لا قبيلة كشوفة وحي معقولة وايد ده وحاس كل هرم بنهيم بقى تانا هالكلام ده في ماي إن كهذا الكيس هني مال كان عي وفي ما أبرو ما رقبايا وحنا الوار تاسس وأنا ما يسوي حكرا كده أنت هسنا هو يجور جود ده هو نبض intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muqaalkan aad ku daawaneysiin wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muqaal kale waxaan iminkii idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo